qarax wuxuu ka dhacay wadada isku xirta cabdidigili iyo sabiid wuxuuna la kacay motofecom oo la kacay mootooyinka lablabaadhiyay dadka shacabka ay ku kala adeegtaan. Wadadana kole waxaa saarnaa nin askari ah iyo nin shacab ah. Ninka shacabka waa ku dhintay, askarigiina uu ku dhacay. Waan gartay. Marka deegaanka uu wax ka dhacay, deegaanka sabiib imisa kilomitir buu jiraa? Walaahi ilaa iyo 2 kilomitir uu jiraa meesha wax ka dhacay. Waa wadada ka baxda miyaa mise waa wadada soo gasha meesha qorxu ka dhacay degmada? Wadada ka baxda waa. Marka miinay ahayd soomaahan meesha lagu aasay? Miinay dhulka lagu aasay. Waan gartay. Marka laga yimaado asgariga dhaawaca iyo qofka dhimashada ah, maxaa kaloo khasaare uu jiraa? Wax kaloo khasaare jira malaha. Ninkaas maskiinka shacabka meesha ku dhintay iyo askarigaas ku dhaawacmay iyo mootadii oo meesha feeti kasoo gaartay. Waan gartay. Dadkii iyaga meesha ka agdhawaa wax kale oo khasaare ma jiraa? Maya, alxamdulillah, wax khasaare kaloo dheeri ah oo wax soo gaari ma jirta. Hadda meesha wax ka dhaceen bal xaaladda ka waran waa sidee? Hadda alxamdulillah xaaladda caadi waay. Ciidamada amniga markii meesha gaaray, maamulka iyo militari isku jira, marka wadada isku socodka gaadiidkii wixii oo dhan hadda waa isku socdaa alxamdulillah. Qofkii dhintay ma la aasay isaga? Maya, weli lama aasi. Midkiisa dadkiisa la goobnay, waxaa FBI hadda loo sii qaaday gaari oo saarnay. Askarigii dhaawaca isaga xaaladiisa ka waran? Askarigii dhaawaca xaaladiisa alxamdulillah iska fududahay, wax saas soo gaari malaha. Gudoomiye, wadadan xiriirisa ilaa Afgooye iyo deegaanka Sabiib iyo ma mootooyinka qaraxyada loo dhigayo ama miinooyinka halkaa lagu aasay aad bay usoo bateen, ciidamada amniga halkaa ma joogaan miyaa? Way joogaan, way ku sugan yihiin ciidamada amniga. Inta taraankooda aan way qabtaan. Waan gartay. Marka qaraxyadan maxaa soo celceliya is leedahay? Wallaahi maalmaha waa qaraxyadan waa nagu yaraay raajistaaki oo nagu dhacay. Dhacdo Soomaaliyeed maanta ay cusub ku maaha. Soomaaliya meel walbona ka dhacaa. Marka kole qatar inoo qorneed waaye, qatartaasna waa nagu dhacdi. Marka insha allah hadigaadigaadi iyo xiskii dambeen in dadaalkeedaa sii laba jibaarno aan rajaysta hadda aliina. Deegaanka Sabiib, ciidamada dowladda jooga oo gacanta ku haya Soomaahan amniga, xaaladda bal amni ee degmada iyo deegaanada ku xeeran ka waran waa sidee? Maasha allah, aad iyo aad ay bulshada iyo ciidamada isu dhexgaleen. Maasha allah, wax dhibaata hadda oo ciidamada ku qablan malaha, ayagana shacabka wax dhibaata imaan qabaan malaha. Waan gartay. Marka laga yimaado ciidamada xoogga, kuwii Artemis iyaga deegaanka ma joogaan mise ciidamada xoogga unbaa gacanta ku haya deegaanka? Ciidamada kala duwan way joogaan, hadday daraawiista, hadday boliista, ay koonfur galbeed iyo dowladda dhexe wada shaqeynta shacabka iyo ka waran maamulka iyo ciidanka xoogga ee halkaa jooga. Maasha allah, hadda waa isku dhaqanay wax maanta ama dhibaatooyin ama xabasho ay ka dhex jirta malahan. Waayahay. Dhinacii bal ka waran gudoomiye, dhinaca abaaraha degmada xaaladeedu waa sidee dhanka abaaraha? Wallahi dhanka abaaraha deegaanku aad buu u liitaa in loo soo gurmad u baahan yahay. Kale Soomaaliya dhan abaaraas dhan walba way saameeyeen, deegaankana si gooni ay u saameeyeen. Alxamdulillah, waa arrin alla xagga rabbi ka timid. Haddana insha allah inoo alla naga bixiya rajeynaynaa, inkastoo hay-adaha caalamiga ah u baaqeen in deegaanka ay soo gaaraan oo dhanka abaaraha, hadday xoolo dhaqato tahay iyo hadday beeraleydaaba, labadaba ay abaaraha saameeyeen oy wixii markaas hay-adaha caalamiga ay lasoo gaaraan ay lasoo tacaalaan hadda la yidhaaha. Waan gartay. Wax gurmad ah oo dadkan loo fidiyey dhinac walba ha noqotay ma jira gudoomiye? Maya, ilaa iyo dartaan wax la soo gaaray malahan. Meel walbana waa la xiriirnay, ilaa iyo wasaaradda gargaarka waa la xiriirnay. Ilaa iyo haddana wax la soo gaaray malahan. Waayahay. Bal baaqaaga ugu dambeeya muxuu noqonayaa? Baaqaaga ugu dambeeya wuxuu noqonayaa in dadkan masaakiinta beeraleyda iyo xoolo dhaqatada abaarada saameeyeen in wax lasoo gaaro, lasoo tacaalo, si markaas ayagana ay samata baxaan hadda la yidhaaha. Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus.
xirmada cusub ee 25 cm waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 10 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 110 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus-kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha